wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya maxamed barre maxamuud oo ay weliso gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug faadumo faandho mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada ayaa saaka si wada jira u dhex dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta cabdulaahi ciise maxamuud munaasabadda lagu dhex dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta cabdulaahi ciise ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga u istaagay dhismaha garoonkaasi oo marka magiciisa lasoo gaabay loo yaqaano hab iyo dhalinyarada magaalada gaalkacyo duqa degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa sheegay inka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonkaasi meel fiican baa lasoo gaarsiiyey garoonka cabdulaahi ciise dhallinyaro guddi baa loo dhisay oo meyr xirsi hore ugu dhisay hab la yidhaahdo oo guddoomiye ka yahay dr macaka guddigaasi waxay gacanta ku hayaan lacag dhan 228,000 iyo jajab muddo aan isleeyahay 4 sano kusii dhadhowdahay bay gacanta ku hayaan taas waxay daliil u tahay ammaanada iyo sida loo xoojiyay waqtiga adoo la marayo waxaan rabaa guddiga hab inaa iraahdo aad iyo aad ba u mahadsantihiin ammaanadii laydin dhiibay sida u xifdiseen oo akoonka anigana horay marka u imidaan 2 sano dhadhow aan joogo aan la socday wasiirkana runtii shaar gaalato iyo guddoomiyaha ayaa dhammaan waxaan rabaa inaa iraahdo waa mahadsantihiin mudana wasiir qiimeynta garoonkan runtii meel fiican uu ka soo gaari karayo 500 iyo 1,600 baa lagu qiimeeyey iyo ama 600 agteed waxaan rabnaa inaan runtii dadaal iyo hormuud noogu noqoto waana kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga si aan noo soo garab istaagtay aas degmo ahaan gobol ahaan waxaan u diyaarsannahay isxilqaanka inaan qaybteena kaalinteena ka qaadano insha allah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug faadumo faandha ayaa sheegtay in galmudug ay mar walba ay dhiirigelinayso dhallinyarada wax qabsanaysa labadaba cid kasta oo isxilqaanta oo u istaagta inay shaqaysato oo horumar qabto inay gaarto inaan garab istaagno lana shaqayno una raadino meel kasta iyo cid kasta oo gacanka geysan karta waana ku mahadinayaa dadkii kasoo shaqeeyey tiimkii intaa is aruurinayay hawshaas tirada badan qabtay lacagtaas xifdiyey hayey iyo intii gacanka geysataba waxaa leeyo mahadsantihiin qoraxdaa la taagan yahay hawshaan way bilaabatay biidnillaah waxaan ilaahay ka rajaynaynaa ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalka soomaaliya maxamed barre maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ka qayb qaadanayso dhismaha garoonkaasi waxaan ballan qaadaa qaybta kaalinta noogu aadan ee isxilqaankan inaan madaxda ugu sarayso insha allah anaguna aan gaarsiiyo kana soo qaado ka wasaarad ahaanna aan ku darna anagana qaybteena waxaan rabnaa hadduu ilaah yiraahdo garoonkan sanadka dambe sidaad ka warhaysaan ama maalin dhaweyd aragteen shirkii lagu soo gebagabeeyey maamul goboleedyada ee ka dhacay xamar waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd 2024 wasiirka galmudug ee dhallinyarada sportska wasiir shaacir sheegow wuxuu halkaas ka codsaday in lagu martigeliyo koobka sanadba meel in loo raro sanadka soo socda 2024 in lagu martigeliyo galmudug marka wasiir shaacir sheegow asagu maadaama uu codsaday annaguna aan ka aqbalnay waxaa idinka rabnaa si koobkaasi halkan lagu qabto 2024 inaad gacan weyn aad ka geysato tan guud ahaan shacabweynaha reer gaalkacyo iyo shacabka soomaaliyeed waxaan idin leenahay dhammaantiin libin cajiib xaaji tv gunu fersal gaalkacyo